ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa bil gudaheed soo maray saddex madaxweyne kadib rabshado keenay dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyeed iyo waliba barakac salka ku haya kala shaki dhinaca isirka arrintaas waxaa ka dhalatay markii jigjiga ay ka bilowdeen rabshado u xubsiibtay boob iyo bililiqo baahsan maamulka madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu eeda rabshadihii dhacay dusha ka saaray dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya waxaa isla waqtiga iyaguna bilowday wadahadallo magaalada Dirdheba ay ku yeesheen odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeday nidaamkii Cabdi Maxamuud Cumar ugu dambayntiina waxa uu Cabdi ku dhawaaqay 8 sano oo uu gobolka xukumayay kadib inuu xilka ka degay kadib culays badan oo la soo darsay maalmo kadib waxaa Cabdi laga dhoofiyey magaalada Chigchiga waxaana loo qaaday Addis Ababa halkaasoo muddo gaaban uu xabsi guri ku jiray kadibna maxkamad la soo taagay dacwad oogayaasha ayaa weydiistay maxkamadda inay siiso 14 maalmood ay ku soo dhameystaan cadeymaha dacwada ay ku oogayaan Cabdi Maxamuud Cumar iyo waliba 6 qof oo kale waxaana ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo iyadoo ay maxkamadduna ka aqbashay codsigaasi dhinaca kale waxaa iyaguna socday isku dhacyo meelo kala duwan laga soo sheegay waxayna u dhexeeyeen Soomaalida iyo Oromada kuwaasoo aan weli xal laga gaarin waxaa si degdeg ah oo ku meel gaar ah loogu magacaabay madaxweynenimada gobolka Axmed Cabdi Maxamed Ilkacase oo ah nin dhalinyaro ah oo maamulka ilaa jago wasiirnimo ka soo qabtay hase yeeshee wax badan xilka ma uusan sii haynin 22-kii bisha Agoosto ayaa xisbiga dimuqraadiyadda shacabka Soomaalida Itoobiya wuxuu Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ahaa sarkaal u shaqeynayay qaramada midoobay u xushay madaxtinimada ismaamulka Soomaalida sidoo kale Axmed Shidde oo ah wasiirka warfaafinta ee dawladda federaalka ayaa loo magacaabay inuu hoggaamiyo xisbiga waxaana durbadiiba laga saaray xubno loo arkayay inay isku fakar yihiin madaxweynihii hore digreyto cusub oo uu toddobaadkii iminka dhammaaday soo saaray Mustafa Cagjar wuxuu xilka kaga qaaday saraakiil muhiima oo uu ku jiro taliyihii awoodda badan lahaa ee ciidanka liyu booliska Cabdiraxmaan Labagoole warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in la kala diri doono ciidankaasi liyu booliska oo uu abuuray madaxweynihii hore tallaabooyinkan oo dhan ayaa loo arkaa inay salka ku hayaan isbedelada uu dalka ku soo rogay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed oo isaga qudhiisa xukunka qabtay dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkan kadib markii loo caalwaayay mudaharaadyo rabshado watay oo ka dhacay deegaanada uu ka soo jeedo ee gobolka Oromada rabshadahaasi waxa ay keeneen in ninkii isaga ka horreeyay Hayle Maryam Dasalam uu iscasilo waxaana abiya loo arkayay in magacaabidiisa ay rabshadahaasi dejin doonaan dadka ku fikirka ah Cabdi Maxamuud Cumar waxa ay qabaan in rabshadahaasi iyo cawaaqibkii ka dhashay ay yihiin waxa fidnada ka bilaabay dhulka Soomaalida halka kuwa ku kacsan Cabdina ay ku doodayaan in Cabdi Maxamuud Cumar uu sababay 8 sano oo dhulka Soomaalida ay ka dhaceen xadgudubyo iyo caburin dhanka xuquuqal aadanaha madaxda cusubi waxa ay iminka ku beer la xawsadeen dadka inay soo celinayaan dhammaan waxyaabihii uu nidaamkii hore mamnuucay sida calankii hore heesta calanka iyo maalmaha fasaxyada ee toddobaadka haddaba dadka badankiisu waxay aaminsan yihiin in uu xal iman doono hase yeeshee su'aashu waxa ay tahay intee ayuu qaadan doonaa Siciid Axmed Tamreyse telefishinka caalamiga Star.